نصو هنا قرع هو كرمال وراي نسيه لا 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 وحن الله هضلا يا صومالي وين وحن الله هضلا يا بسباس وحن الله هضلا يا منو وحن الله هضلا يا الهان وحن الله فاذمينو وحن الله هضلا يا فارح مرت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحابت وسلامتين ميل والبو دوني ذا دافي هذا أكي جوكتان وأمرك لي ولكن احنا في حاج محمود وإذن قال هضلا يا دنان ميديا فضلا هدي أكو عصبت اي تشنل كي سبسكراب دفكو سي وشير كلا دافي اللي جانا دعكو سي دمبالك أما ديغالك خورالك كومنتيك سيدا أو صودا دعو هدي أشالينا داون جرتي سبسكراب لان فضلا ما انتي إنو سار أديغو محسن كمبالي الكنافرو سي أيكو سو غاران موخال والبان سو غلينو isku soo noqoto waxaan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkani waa fariin. Fariintaasi waxaa diraysaa fahimo natural. Waxayse u diraysaa Bosbas, Muna, Ilhan Xarago, Lucky, Fadhmina, Farax Murtiile, iyo inta sheeganaysa inuu xaq ka maqan yahay ama la soo dulmay ayay fariin u diraysaa. Madama video gan muqalkan muqalka ka horeeyay am Bosbas ku falanqeynay Bosbas uu leeyahay aniga booliska report ayaan geeyay waxaan ku rajaynayaa lawyer fiican ina haysto dacwo u diyaar garow Farax Murtiilen hore u dacweeyay Ilhan Xaragane waa dacweeysi oo hal habeenowba xabsiga soo saxday Abuukar Mahdi maanta mar labaad waxa soo laba gacaliyay Bosbas oo leh sheekada waa dhamaatay niman shantaada ka celinin sharci ka meeliyo haddii ay dacwoodaan intaas ay booliisku u dacwoodaan ayagoo dacwad ka ah Abuukar Mahdi maxaa natiijo ah u soo bixi karo maxayse ka faa'iidi karaan xaqa ay sheeganayaan ma helayaan oo ma ka guul gaari karaan tan isweydiinta u baahan tan waaye taas ayaynoo sharxaysaa fahimo natural sida ay ugu guuleysan karaan iyo sida ay ugu suurta gashay Abuukar Mahdi dadkan oo dhan inuu suuq geeyo sisrawo u iibsado ama uu kala iibsado ama dadka uu isku diro aqligiisa sidoo u shaqeeyay iyo sida loogu guuleysan karo ayadoo tala u soo gudbinayso inta aan hadda magacyadooda xusnay si uu reactionku u macaanaado weliba dhadhan u yeesho dadana aan u naqdo anagoo wada jirna hadda reaction kan ga bixin lan gulee nasu hon naga garaa ho kirmaan waraan sii aniga ma shaxo soo fardhiya information in aan sii wixii aan anin ogahay oo information ay saa u fahmo ay di soo sheega idin ka kala goosaneysii runti inta dadku hurdeen dadka la shaqeynayay oo ka cabaadaya way hurdeen intu hurday is very clever man intay hurdeen uu soo jeeday waxay tiri fiimorkeed waxay ku bilaawday aniga halkaan waxaan u fadhiyaa information ina idin soo gudbiyo macluumaad ku saabsan waa macna dacwada ina soo gudbisi intay dadka hurdaayeen oo Abuukar Mahdi la shaqeeyay fanaaniinta ah asaga waa soo jeeda ayay leedahay Soomaalida oo dhan banaasaha uu ka garaacay fanaaniinta oo kaliye ma aha fariintay وصوت جد شرعية أنا وفهم سنها سي تهاي وشرعية أنا وفهم سنها أو كرم هذه روح الله هذلا يا سومالي وين وح الله هذلا يا بس بس وح الله هذلا يا منو وح الله هذلا يا إلهان وح الله فاذمينو وح الله هذلا يا فارح مرتيلة وح الله هذلا يا إيمونية وح الله هذلا يا لك حاجة وعيس وح الله هذلا يا قف كستو أو نسو شقي كان عبادة waxay tiri ninkan intay ayaga jiifeen asaga waa soo jeeday sharcigana si fiican ayuu u yaqaanaa sharciga uu yaqaanaa Abuukar Mahdi way fanaaniinta ogeen annagana aan ogeen ay fahima soo ogaatay ayaan rabnaa haddeer annaga naftirkeena inaan ogaano fahimoy warkan oo dhamaystir iyo kambaniga ninkan uu madaxda u yahay waxa uu ku furan yahay ninkan wixii hore ma ogi laakiin hadda ninkan saa ka dareemay aan ka dhageystay warbixintii la dhiibay waxa uu ku furan yahay charity company
warka halkaan uu ka bilaawday waxay leedahay sidan warbixintiisa ka dhigaystay markii ay kooxda xuja isku imaadeen ay xaflada gaaban sameysteen iyagoo magacii kooxda ku bedelay kooxda gurmad loogana kasoo helay dalka dowladda UK fasax oo looga ah ay ku sameyn karaan filin iyo musalsal iyo waxay rabaan kambani ahaan iyadoo kambani ahaan iyagoo u shaqeynaya. Marka wixii hore ma ogi ayay leedahay, laakiin hadda wuxuu naasaha ugu garaacay voluntary wax la dhahay, voluntary wax la dhahay ku shaqeynayaan dadkan iska wax u qabsi macna iyagoo caawinaya dadka Soomaaliyeed waxyeelada soo gaartay ama gaajaysan. Voluntary yani hay charity on benefit laga helin oo charity company ah dadka u shaqeeyana ay voluntary ku shaqeeyaan buu ku furayaa si aniga u fahmay. Marka aad company-gu charity u furan yahay ummadda Soomaaliyeed in lagu caawiyo, hadda ifahma ummadda Soomaaliyeed in lagu caawiyo u furan yahay, so aanu u fahmay aniga naftirkayga sida ay fahiimo u fahantay ayaan u fahmay, sababtoo ah ninkan asagoo la leeyahay video ama muuqaal ama sabir aniga aan leeyahay filinkaaga xujo ma ku soo dari kartid ayuu iska dhiga tirayaa meeshii uu hooshiisa ka wataa filinkiina uu soo gelinoyaa. Awoodaha uu isticmaali karo waxay ka mid tahay waxyaabaha ay hadda Fahima sheegayso, dadkan marka horeba inay ku shaqeynayaan voluntary iska xuqabsi caawin ee Soomaalida lagu caabiyo, wixii kasoo baxa filinka Soomaalida in lagu caabiyo ee meesha jirinba contracti iyo heshiis ama cagdi wax la kala qortay inaysan jirin. Dadkan waxaan ay u sameynoyin inay dadkooda caawiyaan wixii kasoo baxa dadkooda lagu caabiyo. Fariid haye marka wuu idinka aqal badi hadda maxaa waa contracti ma haysataan, kambanigu wuxuu u furan yahay kambani charity ah oo Soomaalida lagu caawiyo, idinkoo dhan waxaad ku shaqaysaan voluntary oo wax yaroo shahar la siiya, laakiin mushahar ma shaqaale ma tihidino dhamaystirano mushahar laydma siinayo. Saas voluntary idinkoo dhan ku wada shaqaysiin waxa idin hadii waxni la ogolyahay xataa waxaani la siinayaa wax yar oo shaashah ah ama biyacabaal ah ama baawar raaci ama waxaa taleefoonka dhigata bas. Xaquuq kale ama xaq salary ama mishaar ah ama guno oo meesha kaaga soo dhacdo oo ku saxiixan bishii ninkan intaan ayuu noogu shaqeeyaa ninkan ma jiraan macnaha. Sida ogtiina Yurub waxaa la fiirinayaa qofka markaa dhays ninkan waa kusoo shaqeeyay hooshaasaan u qabtay xoolahaanana karaba waxa la yiraahdo contracti inuu idinka dhexeeyo. Haddii aad contractigaas haysanin dowladdaada naftirkaaga ayay ku qabsanaysaa, waxayba leedahay suuq madow ayaa ku shaqeysay, naftirkaaga ganaaxa ku iman kara hay kufriyahay kambaniga saasaa naasaha laydin kaga garaacay fahmaysiin. Marka maadaama idan contract haysan oo kulligiin aad voluntarily ku shaqeynayseen oo aad kambaniguna u ah kambani charity ah, darjadu idinka taagan yahay very smart man ifahmaysiin. Marka paspas marka dhahaysa xalayto masawiradayda uu soo dhigaa masawiradaas wuxuu ninkaa lasoo taagan yahay ninkaa sharcigu uu faansan yahay, wuxuu lasoo taagan yahay markii la duubayay voluntary ahaana ugu shaqeynaysa kambaniga Soomaalida. Warka hadduu sidaan ayuu waadix ku yahay boss waxaa xalay markaa dhahaysa iyo leedahay ee sawiradeeda iyo muuqaaladeeda ma soo dhigi kartid, ninkan awood buuxda ayuu u haystaa uu kusoo dhigo muuqaalada sababtoo sharciga ayuu yaqaanaa. Adigana waxaa ku shaqeynaysa voluntary ama iskaaga wax u qabso ama ololaha maxaa ladhihi jiri ololaha nadaafada camal markinu mutatawaca ku shaqeynaysa macnaa waxaad ka qaadi kartid malaha. Haye Fahima qaabkee wax looga qaadi karaa ama dacwadan loogu guuleysan karaa Abu Karmaadi noo sheeg bal. Marka waxa kaliya oo ninka aad kula xisaabtami kartaa waxay tahay kambanigan soo ma aha kambani oo charity ah oo lacag la'aan voluntary loogu shaqeeyo oo ummadda Soomaaliyeed caawiya. Marka waxa aad sameynayseen lacag baad ay dhaliyeen, shaqadii aad sameynayseen oo voluntary-ga ahayd lacag baa ka dhalatay. Marka lacagta waxa in Soomaalida lagu celiyo oo dadkii Soomaalida ilaa kambanigan Soomaali u furan yahay.
marka waxaad kula xisaabtamaysiin lacagtiinii kombanigu soo saaray oo aad balantariga ugu shaqayseen soomaali maxaa looga qab ra'yi fiican waay maadaama asaga uu idinkaga garjoogo in aadan contract la gelina oo heshiis hore idinka dhexeynin oo wixii ay ahaayeen voluntary ama iskaaga wax u qabso loogu shaqeynayay waxaa ku dacwey karteen marka in aad dhahdeen wixii kasoo baxay hoosha aan qabanay ama shaqadaan qabanay in soomaali wax loogu qabtay iyay ahayd dadka wax loo qabtay goorta loo qabtay iyo meesha laga bilaabay wixii bi in lasoo bandhiga aan aragnaa rabnaa haddii uu soo bandhigi waayey markaas idinkaa guushi idin raaci kartaa ayay leedahay sidaan u fahanay taasaad ku xisaabtami kartaa financial misconduct aldaha Farid ya hadduu kombanigu financial waxaa jira kombani la dhaho financial u daka UK financial authorities la dhaho aad wici kartiin aad weydiin kartiin waa financial misconduct hadduu kombanigu yahay charity ya oo faa'iidada soo gasha dadka soomaaliyeed lagu celiyo hadda waa in lasoo bandhigo wixii dadka soomaalida soomaaliyeed loo qabtay kolektiba meesha ay kala xiriiri karaan ay weydiin karaanna way u sheegtay boosbaas iyo asxaabtiisa meeshaasa weydiiyaano dacwadooda siday awood u yeelato xaqoodana ay usoo dhacsadanaya wixii soomaalida loo qabtay haddii kombanigu soomaali u faran yahay uu kulli voluntary a ku shaqaynayseen waa very smart man haddaba ha lasoo bandhigo wixii lacagta soo baxda waa la ogyahay youtube intuu soo saaro intaa soo sano lacagta soo baxaysay soomaalida soomaaliye naasaha laydinka garaacay waxaa laydinkugu qabtay soomaali meelalay meeshay joogaanba inuu idin tuso uu soo bandhigo baad jidka dariiqaasa idin furan Farid ugu dambeyn warkeed waxay kusoo gabagabaysay maadaama uu horey naaska idinkaga garaacay ama soomaaliyo dhanba naaskaga garaacay hadda idinkaa naaskaga garaaci kartiin qaabka ugu garaaci kartiinna waxay tahay kambaniyada ay sheegtay inaa wacdin aa weydisiin haddii shalay voluntary ama iskaa wax u qabsi loo shaqaynayay wixii loo shaqaynayay waxay ahayd ileen in soomaali wax loo qabto dadka wax loo qabtay waqtiga wax loo qabtay sida wax loogu qabtay intaba inuu soo bandhiga uu karmahay haddii uu soo bandhigi waayey yacni dacwadaas waa ku guuleysan kartiin meelna waa iska saari kartiin ayay leedahay fahiima waxay ka hadashay ra'yigeeda iyo sharciyada ka jira UK maadaama ay iyada UK ku nooshahay ugu dambeyn videogan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa waa mahadsantiin daawashada iyo la socodka ee barnaamijyadeena meel walba dunida daafeeda ka joogtiin waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay nabaaddiinu iyo nolosha